وصح وقبلني أنا الشباب هو في التحام على تلك العقبة مني قبل هالنوع اللي رجف إليه أنا بس بقصدي مركا نمكو نمفكر هو نمكا نفكر كهاي أنا كنا ما رت هذا نوصل نفكر هو نقول ما هي هاي وين هي النا إذا كنت ولد أنا كوري جينا نمكو مع وسين حلا قبلنا يفرش هذا باري يفرش هذا عمل نمكا نمن هو جهورا هو بديها سكيني قال بني إنه بقول كتني ذي ما رت هني كلي راه وهي لوين أنا كولي إني حمر معرق بديانه كسوق غاضي معسكرة مالت أنا كقفر البؤر أكثر مالا وأنا غاضي وأنا كوبي إني عم أتكلم مع عابح إلا دورنا إلى أخيرة وبران كجرمي ودي أنا وصلت لأكثير هنا قلب جدا سيداني أنا كوشوي هل داو عاسلو قالوا داو عني داو إيه هذا مخصوب وكسدان هذا حكت كسو مالت أنا كلي أصوب وعاسة دي dad keenay inaan dib u la midoonaan maalintii kale ee rabnay inaan yiri annaga soo gudubno xamar yama ee galmadan xamar ka sii gudubno maalintii xafadaha inaan gal aanu qorbeentay oo qorbeentay sidii uu nagu siiyeen maalintii qorbeentay daal aan yar qorbeentay nagu siiyeen emil gaan yiri dib u la midoonaan doonayna yiri maalintii iska baxno dawlad iyo niman waxa adduunka ka jira wala socdo maaro niman loo sheegay kaliya in la dagaalamo maalintii dadka la dilo adduunka la qarbudo kaliya loo sheegay ana maalintii ee wilbeer hor iska fala jiray laga dhaadhiciyay fikirkaas haday fikirka maalinta ninka la yiraahdo dulqaada waa in xanuunka iyo maalinta dhibka iyo rafaadka iyo maalinta kunuuliina day dulqaada waa in inay guri hoori isaga laabtaan u go'aansanta taasay maalinta noo warbaxeen inay yihiin laba nin waxay sheegteen inay maalinta ninka la yiraahdo xasan sheegay inaa Soomaaliya markii la doortay inay xilligaas macaskar ku jireen tababar ku jireen sheegeen kadibna dagaalka aanu furmay wabiga laga soo talaabsho markii Iiraan asuu dagaalka ku soo bilowday ee Iiraan lagu soo daabulay anigu Iiraan ku dhaawacmay kadibna gudihiisa maalinta ninka la yiraahdo xasan uu gudbeen marka waxay sheegeen laba sano adiga iyo maalinta inta uu madax ka muujiyay ay ku jiraan maalinta meesha ay laba nin sheegay ninna wuxuu sheegay hadda dhow inuu wiil uu laga soo qaado maalinta ninka la yiraahdo daraa ugu dhow sanadii afar bilood camal inuu uun jiro meesha isaguna saddex duruun jabhad waaye saddex duruun xataa ismaagaan halna gooni uu hay labana gooni waxa uu wataa ma jiraan gudidkan ku jira lagu fiisay ayaan uga soo talabsanay inaan qoryahan wada shabeelaha dhexay maalinta ninka la yiraahdo sheegay hadda ku qabanay galbeedkiin waxay ka soo baxeen gaar iyo cawsh weyn oo dhexleey maalinta ninka la yiraahdo soo alna waxaan kasoo baxay wadi bargaan ilaahay iyo maxaad iskale marka hore maalinta ninka la yiraahdo na waafajiyay inaan maalinta ninka la yiraahdo gacanta ku dugno anukuna waa ku faraxsanahay waxaan u taagnaynay maalinta ninka la yiraahdo ii sheeg naftooda iyo taanyaba inaan badbaadinay ee wiilal soomaaliyeed aan u dhibkay rafaadka ee hawnka ee maalinta ugu jirna waxa waaye nimankan sawariisa ah dadkii marin habaabiyeen maalinta ninka la yiraahdo masaakiinta ah jidduu maalinta joogadaas beerahaas maalinta ninka la yiraahdo iyo ka fashayda xoolahaas uu dhaqaaleysta oo iyo fursad u helen afduubteen ee marin habaabiyeen irki nabadaan ku ku helayno nolol inaan maalinta ninka la yiraahdo ii sheegay nabada dawladda Soomaaliga gacanta ku qaadanay ee kula wareejino aadan ugu faraxsanahay waana soo dhaweeyna ilaahay mahad iskale oo noo suura geliyay waan ku wareejinay taliyaha guutada ninka la yiraahdo ii sheeg Abu Ubayda macallinno nin la yiraahdo aan ku wareejinay kornel Cabdi Xasan Maqrof nin la yiraahdo dhamaaho kornelku maalinta ninka la yiraahdo ii sheeg aanisa soo iska yahay digmada hudud kaliya kaliya booliska digmada hududa iyo gudoomiye ku xigeenka laakiin ii sheekii Cabdullaahi Xasan Faxaa ila joogan